سلطان عبد الله عثمان و سلطان كا قربتشوغ سومالي لان كنا نولا عرقا دالكا كندا يا مات لوكسو دوي كرونكا عيال انترناشونال ايربوت مجالا هرجيسا و هانا سو دوي تي ساكا كيبقا تي وقال مالها دغامي دوي هان ايو و هاكارت كا مجالا هرجيسا و هانا هاكا سي هذا لسو دوي كاسوشي دي كار كاميدا اي لذا يا وقاشا سلطان كا و هذا لو دي كاميدا ها كسو دوينا سلطان كيجي مجالا كارجري سلطان عبد الله سلطان عثمان و حفلة فرابضان كذا غيب غاتي جالي دي سومة لان يكونوا المجالة كالجري سلطان كأيان كسو دوين إنا انت هالكن إنا عيقان بدح شوكتا واحان وضان هاي لما تدكونوا المجالة كالجري اقول كالبيتي ابدا كندا يو مدح دقامي دادا يو مسولين كلا او يقولوا هالكن بربر كي غطون او سو دوين يا سلطان كعبد الله سلطان عثمان وحا آذ يا آذ فرحاد نوغوعة annu oo soo dhaweeyna maanta suldaankii guud ee qurbajoogta Soomaaliland oo ku soo dhaweeyna ciyaal international airport aad iyo aad baan soo dhaweeyna suldaan ku soo dhawey dhulkaadi iyo carradaadi oo rooban dhulkii oo barwaaqaysan magaran dadkaadi oo ku diyaar ah aad iyo aad baan ku soo dhaweeyna waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad nabad qabna ku timid aan ku faraxsanahay nabad qabna ku noqon doonto insha Allah halkan waxa lagu soo dhaweeynaa suldaanka qurbajooga suldaan abdullahi suldaan ismaan oo aan ku soo dhaweeyno badarka ciyaal waxa la leeyahay suldaan ku soo dhawow magaaladaadi dalkaagi dadkaagi odayaashaadi oo ku soo dhaweynaya aad iyo aad baan ku soo dhaweeynaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa bisha bisheeda caafimaad qab iyo nabad qab in Ilaahay nagu gaarsiiyo dhammaanteedba adiguna adigoo nabad qaba wadankaaga yimid ku raaxaysanaya dawladdii oo dhisan dhulkii oo barwaaqo ah roobkii oo daay waxaanu doonaynaa insha Allah waxaad ku noqon doontaa dalkii ood ku qub ugu bishaareyn doontaa wixii aad ku aragto ee wanaaga wadankaagi waxaan halkan ciyaal oo bad ku soo dhaweeyna Sultan Abdullah Osman oo ah Sultan magac weyn kula kanada oo aad iyo aad jaalada Soomaaliland iyo jaaladaha kale Afrikiyo Carabba kula magac weyn halkaa ayaan ku soo dhaweeyna maanta madaarka oo dalka yimid waxaan leenahay Sultan ku soo dhaweey magaalada Hargeysa oo waashaadi iyo dadkaagi iyo dalkaagi ayaa timid aad iyo aad baan ku soo dhaweeynaa geesta kalena Sultan Abdullah Osman oo ah suldaanka qurbajooga Kanada ee Soomaaliland ayaa isaguna baaq nabadeed u diray beelaha colaada ay ku dhaxmartay deegaanada LFN ee gobolka Sanaag waxa kale oo uu suldaanku ka hadlay sida soo dhaweynta qiimaha la loogu sameeyay waxana uu yiri mar labaad kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa asxaabtayda faraha badan leh odayaashayda aqladayda salaadiintayda asxaabtayda aqoonyahanka ilaa kanadi iyo gudo qurbajoog iyo qulqulajoogba halkan iyo wariyaasha intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan ugu mahadnaqayaa iyagoo maanta in badan halkan taagnaa oo ceeda ii taagnaa si ay ugu soo dhaweeyaan suldaanka waxa kaloo yar raacsanayaa hadduu Ilaahay idhaahdo sida salaadiintuba sheegeen salaadiinta waxaa lagu ogaa in ay gurmadaan marka ay meel wax ka dhacaan waxaana soo dhow Ramadaan waa waqtigii khayrka mid qofka aan ummadda u naxariisan Ilaahay isna uma naxariisto marka waana ka Ilaahay le mar labaad qusuuradiisa kule laa yanfacu maal walaa banuun raggan lagu faanayo ee la isku hebel hebel iyo hebel la leeyahay ee la isugu hanjabayo inaanu waxba qabanayn maalinta aad dhimato oo aad ka tegayso walaalayaal waa Ramadaan dadka baaq culus ayaanu dirayaa annaga iyo salaadiinta kaleba iyo cuqaasha iyo waxgaradkuba waxaan leenahay dad walaalaa tihiin joojiya dagaalka Ramadaan baa fooday nagu soo haysa aakhiro waa la iscadaabaya cadaab baa inaga dambaysa haddaa dad islaama tihiin joojiya waxaan ka yimid Canada xaggaa waxa iga xigay Irish xaggaa waxa iga xigay Scottish xaggaa waxa iga xigay Afghanistan xaggan Jamaican baa iga xigay intaasaa walaalahay ahaa iyagoon midkood qaarkood aanay islaam baa ahayn marka waxa weeye ixtiraam wada dhalasho ina niyaab tigi
abtiga uun baa dusha igu qaadi jiray adeerkaygu ma qaadi jirin maantana abtigaa baa seef lagugu dhiibayaa soodi lagu leeyahay maxamed xuseen jaalcaya farxaan xaashi telefishinka star magaalada hargeysa